Nadwo sanad walba lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa laga soo saaray digniin ku aadan falalka isugu jira kufsiyada iyo dilalka ku soo badan ee deegaanada Puntland. Yuusuf Cabdi Shire ayaa warkan Boosaaso nooga soo Nadwadan oo lixdii cishe ugu dambeysay ka socotay masjidka Al-Rawda ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ka qayb galay culimada diin kala duwan oo isaga yimid dalka gudahiisa iyo dibadiisa. Waxa bulshada laga wacyigelinayay waxyaabaha xumaanta iyadoo la farayo wax san. Sheekh Axmed Faarax Garaase ayaa akhriyay ugu horeyn qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay muddadii ay nadwadan socotay. Madaxda dhaqanka, culimada iyo qaybaha kale ee bulshada ugu baaqaynaa in la iska kaashado ka hortagga iyo wax ka qabadka afkaaraha gurracan ee dhaawacaya caqiidada saxiixa ee Islaamka sida Shiicada, takfiirka ama gaalaysiinta iyo aqlaaniyadda iyo wixii la mid ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in laga fogaado daadinta dhiigga xaaraanta ah. Waxaan ku baaqaynaa in sharciga Islaamka lagu xukumo qof kasta oo ay ku caddaato falka foosha xun ee kufsiga oo waayahan aada ugu soo batay dalkeenna. Sheekh Cismaan Maxamuud Dirir oo ku hadlaya afka mu'asasada Al-Minhaaj oo nadwadan soo qaban qaabisay ayaa ka hadlay ujeeddada nadwadan. Shan daaqado waxay ka dhigan tahay waa shanta daruuriyaadka ah. waxaa kaloo iyana waxa weeye dacwadii iyo khayrkii dadkii in lagu baraarujiyo, dacwadii iyo khayrkii waxa weeye in laga wada shaqeeyo, in dadko dhan waxa weeye dhammaantood hawshaas ay nuwalba dhinaciisa u qabsado. Waa ujeedooyinka ugu guud ee ugu muhiimsanaa. Wixii qaldamayna waxa weeye lagu saxo, wixii wanaagsana lagu sii xoojiyo. Ujeedooyinka ugu waaweyn bay ahayd. Beledaj Ismaaciil Beledaj Yaasiin ayaa sheegay inay ka dhaqan ahaan culimmada ku taageersan yihiin go'aannada ay ka soo saareen kufsiga iyo waxyaabaha la midka ah. Haddii aad maqlayseen isimada rabaa in sulh lagu xaliyo, annagu sharciga Islaamka baanu rabnaa, taagannahay, lagu dabaqayaa dadkaas aanu leenahay arrintaasi inay bulshadu maqashaan rabnaa. Mowqafkayga caddayno, meesha ka taagannahay caddayno, allaahu shacabu markhaati ka ahaal. Annaga waxaanu taagannahay sharcada Islaamka la waafajiyo, dadkii dhibtaa geystay iyagana allaha soo hanuuniyo. Isguduwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee gobolka Bari Cabdulqaadir Cabdullaahi Shire iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ku hadlayay afka masaajidka ayaa uga mahadceliyay culimmadii ka soo qayb gashay nadwadan. Waxaan rajaynayaa in mawduuca kan iyo fataawidii iyo waxa weeye mawaadiicdii kala duwaneed ee culimmada loo soo jeedisay runtii keliya lama rabo in la iska dhegaysto oo keliya lagu raaxaysto dhegaysigeeda, laakiin in camali loo bedelo oo la tadbiiqiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa shaqadii nadwada oo ay mu'asada ugu horeyso qaybta iclaanka oo kala gedisan oo nooc walba lehna, iyagana ducadana allah barakeeyo telefishinkii, idaacadihii, khayraadkii iyo baryii bulshada dadaalkii badnaa oo iclaan oo dhan isku duo ilaahay ha barakeeyo, allah xifdiyo siday u daadiinayaan. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.